magaalada muqdisho oo muddo 7 ah xiran dadku ay socon kari la'yihiin waxaa caawa ka dhacay qarax ciidamada dawladduna baaritaan ay 7-aadkan ilaa waqtigaanba ay wadeen maalmahan oo dhanna warar ayaa jiray oo kii ugu dambeeyay booliska xaal soo saareen oo ay ku sheegeen in gaari oo ay magaciisa iyo sawirkiisa soo bandhigeen oo qaraxay ku rarayn oo ku yaal inuu ku jiro magaalada muqdisho weli lama helin nooca qaraxay balse caawa maqaahi ku taalla albaabka hore ee birta laga galo iskuul buluusiya ayaa qaraxay gaari la dhigay waxaana la sheegayaa in ilaa 7 qof ay ku dhaawacmeen qofka dhaawacmay waxa waa 7 qof ee dhaawacmay qof ka mid waxa ahay dumar 2 ka mid ah xaaladooda caafimaad waa laga deerinayaa dadka dhaawacyada waxaa ku jira booliis sidoo iyo xaqiijeen qaar ka mid ah dadkii goobta ku sugnaa iyo kuwii tagayba cabdiqaadir cabdullaahi waa mid ka mid ah darawaliinta kaxeeya gaadiidka gurmadka degdega ee Amin Plus wuxuu iga waramay markii uu goobta tagay wixii dhimasho iyo dhaawacaba ay arkeen bismillaahir rahmaanir rahiim walaalow magacayga wareynta hay'adda Amin Plus cabdiqaadir cabdullaahi walaalow goobta waxa ka dhaceen waa waqti tirnaan ka ahiye meel laga soo kasoo horjeedo oo birta meesha oo buliiska meel kasoo horjeedo oo shaaxin dadgeeri wax lagu samaysto oo lagu cabeeyo ma fahanti waa garta marka wax ka dhaawacyaha intaa lagana anaga Amin Plus xaqiijisay waa 7 qof oo waa garta hal qof oo dumarka ay haween lixda kalena waa rag waaya marka wax dhimasha ma aragteen wax dhimasha ay la hadda ma hayno waa ila taaban kula laayo qof qara ayaan ka soo baxaya meeshan ka soo dhaqaajiyay wax siyaada hadda meedaan aan leeyahay waa ma jirto laakiin laga yaabo isbitaalada dhaawacyada aan keenay inay dhintaan dhimasho kala ka soo baxdo marka dhaawacyada aad qaadeen waa nuuce ma culus yihiin mise dhaawacyo fudud u badnaayeen walaalo 2 qof oo ugu tarnaayeen kala waa iska dhigayeen ma shacaba mise waa dar ciidan bay xirnaayeen oo waxaad malaynaysaa in ciidan yihiin gaariga qarxay iyo ma lagu sheegay walaalow gaariga baabuurta nooca raaxada loo yaqaano waaye laakiin baabuurkan aqoon nooc uu yahay aan sheegi karin laakiin baabuur inuu yahay inuu qarxay ana la sheegay marka meesha inuu yila lagu sheegay mise waa lagu dhuftaa lagu yiri meesha inuu ku qarxay la sheegay waaya marka tirada 7 qof ee dhaawacay uun baad idinku aragteen dadkana ay kuu sheegeen wax dhimasho ah oo lagu sheegay ama aad aragto ma jiro wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in gaariga qaxay uu ku qaxay albaabka hore ee laga galo dugsiga tababarka ciidamada booliiska soomaaliya ee jarnaal kaxiye waxaana mas-uuliyiintu hay-adda amniga sheegaya in 7 qof inay ku dhaawacmeen balse waxaa jira warar kale oo sheegaya in qof dumar ah oo ka timid isbitaal Turkidu ay leedahay u yirda meel la yiraahdo in halkaasi ay ku geeriyootay.